Okay, anagu waxaan ka hadlaynaa shuuga hadda ka socda hoolka Sahal Terminal oo iminka weli aan soo gabagaboobin. Ayaan rabnaa xoogaa inaan horraac idinka siino, walaalahna daawana ay nagu xir. Matanha Pro Hankan you are mid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, wax walbay kuu tahay oo wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya caawa laba show. Ha, waxaa ka dhacaya laba show. Showna wuxuu ka dhacaa City Plaza, showna wuxuu ka dhacaa hoolka Sahal ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa waqooyi iyo koonfur ayuu ka kala dhaxay showga. Waa dhinacaas waqooyi iyo dhinacaan waa okay. Adigu waa laba eri oo kala duwan, hadba saa u fahantay. Okay, showna waxaa hogaaminaysa Najma Nashaad, showna waxaa hogaaminaysa Shadi Sharaf. San hore idinkugu sheegay waxaa waaye fanki waa la qabyaaladeeyey, fanki si xun baa laga dhigay. Hadday waxay maraysaa ninboo tabartaa iyo ninboo taagtaa. Okay, anagu waxaan ka hadlaynaa showga hadda ka socda hoolka Sahal Terminal oo iminka weli aan soo gabagaboobin. Ayaan rabnaa xoogaa inaan horraac idinka siino, walaalahna daawana ay nagu xir. Showgaas waxaa kala hogaaminaya Najma Nashaad iyo Shadi Sharaf. Showna wuxuu ka dhacaa City Plaza, showna wuxuu ka dhacaa Sahal Terminal. Waxyaaba fara badan baa jira, iska qabsi fara badan baa jira. Anaga aan aadin mana ka qayb galin, laakiin saasay tahay videoga muuqaalka waan helnay. Okay, waxaa rabnaa marka showga ka dhacaya Sahal. Sahal horta runtii sidaad u jeedaan muuqaalka, dad aad u fara badan baa kasoo qayb. Sahal Terminal showgaas, garoonkaas showgaas waxaan ku qaban halkaas Sahal. Showgii Xasan Gantaal anigii walaalkay Uzi Lixstop aan ka qaybinaynay, showgii Xasan Gantaal ayaa inoogu qabsomay. Haddana waxaa ka dhacaya showga Axmed Arsha iyo Najma Nashaad iyo hogaaminaya. Okay, Najma waxaa kala qayb galaya showga Axmed Bilan, Zakariye Kobciye, Maslax Mideeye, Sharma Boy. Ha, waa meelaha marka dadku aadka ay u xiiseynayaan waa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Waad ogeedeen wacdarihii ay kasoo dhigeen Jabuuti. Marka waxaa rabnaa hadda showgan inaan isla fiirino uu ka dhacaya Sahal Terminal. Okay, showga anagu waan helnay muuqaalada, waana la soo wadaagay. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadlo anaga qofkina walaashada ama qofkii waxna na weydiiyo unbaan ka hadlaynaa. Ma ahan inaan qofna aan kasoo horjeedo, qofna inaan ka naca, aniguna weli waa sidii baan ka ahaa. Weli ilaa hadda aan Ismaaciil arka waan qabsan karaa, waa ku dhegi karaa, laakiin I don't know indhaha baa macalin ah. Labada show way dhacayaan, marka kama sii hor dhacaan. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan fiirino showga ka dhacaya Sahal iyo kala hogaaminaya Najma Nashaad, Axmed Arshe, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Bilaaw hore waxaan ku bilaabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo anagoo kala khad qaadi doona Axmed Arshe dareenkiisa siduu yahay marka ugu horeyso. Okay, Axmed Arshe waa aragnay marka meesha waxaa jooga Sharma Boy, Maslax Mideeye, Najma Nashaad iyo shacab kaloo aad u tira badan. Okay, hadda waxaa rabnaa marka inaan ku aadino aan idin tusno shacabka kasoo qayb galay showga oo ka dhacaya Sahal. Waa showga ka dhacaya hoolka Sahal, ya ma ahan kan City Plaza aan isku khaldin. Sahal midka ka dhacayaan ka hadlaya, hay shacabka Sahal. Okay, shacabka waan aragnay. Okay, marka dadba qofba marba qofba lagu ciseeyaa, qofba lagu xiiseeyaa. Hadda showga dadku dhalinyarada reer Muqdisho waxay aad u xiiseynayaan waa Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Ay aad u xiiseynayaan, meeshii isla joogaan ayaga heeso way qaadi doonaan, way heesi doonaan. Laakiin hadda bal aan aragno Najma Nashaad iyo Sharma Boy heesto cusbeed ee maanta ay soo fasaxeen ay ka qaadeen showga iyadoo live stage ah. Aan daawano xoogaa inaan ka daawanaynaaya. Okay, kuma dheeraanayno. Yeah.
okay waan daawanay waan aragnay marka waxaan rabaa muhiimadda guud ee showga showgaas kaleeto asagana oo sita balaasa un asna show baa ka dhacayay waan arkayay facebook aan ka daawanayay un labada showba horta maanta un aniga labadoodba waxaa waaye un bahfan lama dhihi karo waayo bahfan waxaa loo dhihi karin tacsi baa u tiilay gabadhii munaxdigta baa geeriyootay khaasatan tiimka shaadii sharaf bay ka tirsaneed ma aysan u muujinin weyneen ama qofkaas aysan qancinin waayo dantooda bay ka wateen kuwan ayagana sidoo kaleeta ma aysan ka roonaanin dantood ayay ka wateen labadoodba waxay noqdeen laba danistayaal ah laakiin ma garan karo waxyaabaha ku kalifa okay marka waxaa rabnaa anaga inaan ka hadalno showga labada show quruxdooda labada show qiimahooda iyo labada show siday yihiin mana dhaheenna midaa xun mana dhaheenna midaa fiican qof weliba indhihiina baa macalin idiin ah okay waxaa rabaa hadda waxaan ka hadlaya waa showga saal horta un designka qaabka aad baa loo diyaariyey aad baa loo habeeyey hadday noqon lahayd securityga hadday noqon lahayd guddiga anshaxa hadday noqon lahayd bahda baratacolka waa dad aad iyo aada loo diyaariyey inkastoo meesha anigu aan tagen laakiin waxaan ka dheehan karaa dadku siday u taagnaayeen xitaa shacabka masraxa maysan soo koreynin waa quruxda lagu garto showyada markii la qabanayo midda kale showgaasna hal fanaan oo boosan ma joogin showgaas kaleeta ee city balas waxaan ka arkay fanaaniin oon la garaninin ayaa ka heesaya meesha laakiin kan midba midka kaleeto waa alaylehe midba midka kale markuu ka dego wuu ka xiise badan yahay wuu ka taageero badan yahay wuu ka badan yahay laakiin showgaas kale city balasa ma garanayo in dadkii lagu sii maaweelinayo showyada markii la qabanayo waxaa jiro maaweelis waxa la dhaho oo dadka aanan hadda raba fanka hamiga fanka leh ee raba in lagu midadaaliyo lagu bilaaba laakiin showgan kaleeto oo ka dhacay city balasa wuxuu lahaa dad oo fanka jecel oo qaarkood xitaa aan arkayay fanka muddo ku jiran heesa inaan wax horumaraan ka sameynin oo ka heesaayo meesha laakiin showgan sahal terminal ka dhacayay indhihiina baa macalinaa midba midka kaleeto uu ka saameyn badan yahay sharma boy maslax mideeye zakariye kobciye xamdi bilan najma nashaad axmed aarshe haddee waa dad aan kala dhicin oo iskuna kalsoon runta markii laga hadlo runta rabbi ay ugu jecel qofna mu dhacaayo meeshaana waxaa joogta shaadii sharaf waxaa jooga cabdifitaax yare waxaa jooga haddaan ilaahay afkayga been kareebo maxamed kaadheeri intaa baan ka xasuustaa dadku ugu cadcad saddex baan ka xasuustaa dhankan kalena waxaa ugu cadcaddii sharma boy maslax mideey najma nashaad axmed aarshe xamdi bilan zakariye kobciye haddii waa habeenay maalin habeen maalin habeen maalin laakiin un waxaan idin leeyahay un waddo cusub baad furteen waddada aada furtaanna un biri maritaankeeda adinka bay idinku adkaan doontaa un anaga youtuberaan nahay un qofna ma hiilaneyno qofna ma ka hiilaneyno kanna walaashadana maan walaashanayna kan ka ana walaashanayna ma walaashanayno waayo waa sababa hadda aan anaga showgaas aanan u tagin ha kanna ma tagin kanna ma tagin laakiin kan videogaas waa la ii soo diray olly waxaan rabaa marka siduu yahay inaan ka hadlo showgaas kaleetana asigana waxaan u rajeynaa bashbash iyo baraaro kanna asana sidoo kale bashbash iyo baraaro muhiimadda marka aan rabna waxay tahay horta ilaahay martida naguma ceebeenin ilaahay martida naguma ceebeenin oo maanta muqdisho haddii dhalinyaradaas oo najma nashaad ama arshe la cidlee lahaa waxay dareemi lahaayeen cuqdad iyo calolyo laakiin maanta un ogaada muqdisho waa hooyo muqdisho qofna ma buriso muqdisho qofna ma xumayso muqdisho markastiidaa lagu gufaa muqdisho markastiidaa khalad laga galaa muqdisho markastiidaa lagu abaaldhacaa qofna uma caruuto muqdisho waayo hooyo hooyo uwadkeedna uma caruun karto un waan idin aad baan idin jeclaa dhalinyarada oo maanta ka qayb gashay showyadaas ka dhacaya muqdisho waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa bahda amniga oo runtii ka qayb qaatay amniga isla markaana labada dhinacba sugay oo labada jidadba laga soo galo shacabku caadi bay usoo galayaan baaritaan xoogganna waa lagu sameynaa oo dhowr weliba loogu sameynaa
أنا ماشي ما تقل لكن وحوي أنت قعن بقى مش إياه لا لا بده شو بقى شو نقعنا إياه شو نقعنا إياه لأنه وهو حيوصل على ريبوتر كسحبك أدري حماه مبري وسلامة ماشي أنا شركة جر هذه اللي جنا ماشي أسكليتها شركة جر موبايل اللي جنا أنا لا بده نعبي سجوا